خديجة محمد عوالي وأه قدومية هيدا توما كينياتا فاونديشن يدل كني كين يا إيا سيدو كلي مروا فاذما يوب أولاوضو با أه مسؤولين حلال سسركا هيدل كني كين يا كونادا شيد دل كني كين يا سلاحان نكسوشي دا دل كجمهورية دا سومالي لان أيا مرتغاد هاري مشرفية دا كوما موسي عيارتويغا لان يرادا أه إيا مقال كدقاها نافضا كا أه إيا كسعدا جمهورية دا سومالي لان إيا كسغن مقالدا نيروبي دوان نكسوقيب غلي ترتنك إسراب ريبكا عيارها لان يرادا ee maqalka dhagaha naafada ka ah ee qaaradan Afrika ee 12kii bishan September ee ku guda jirno ka bilaabmay dalka Kenya dhamaana doona 25kii bishan September Khadija Muhammad Awale iyo sidoo kale Maamul Fadma Yub ayaa ah muwaadiniin asal ahaan ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliland hadii jirna garab taagan Jamhuuriyadda Soomaaliland mas'uuliyiinta marti sharafta iyo wasiirada hadii jir ka yimaada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland nasiib ballaaran ugu soo dhaweeya dalkani Kenya iyagoo jecel horumarka iyo hor socodka Jamhuuriyadda Soomaaliland hari mashrafeedkan ayaa waxa ka soo qayb galay dhamaanba dhalinyarada ciyaartoyga ah ee ka socday Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiintooda oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mustafa Cali Nuur iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka xiriirka kubadda cagta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadar Xuseen Jaamac iyo Maxamed Maxamuud Dirdhabe oo ah coachka kooxdan ciyaartoyga ah macalinka waa waxaa sidoo kale martiqaadkan mas'uuliyiinta iyo dhalinyarada ciyaartoyga ah kala soo qayb galay Maxamuud Maxamed Cawaale oo ah dhaaragtarka qandaraasyada dowladda ee dalkani Kenya iyo sidoo kale Bashiir Maxamuud Ismaaciil oo ah madaxa siyaasadda iyo ganacsiga u qaabilsan xafiiska Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku leedahay dalkani Kenya ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha hay'adda Jomo Kenyatta Foundation Khadija Maxamed Cawaale iyo sidoo kale Barwa Fadma Ayub iyagoo dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan sheegayna inay aad ugu farxeen markay arkeen calanka bilicda dheer ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka dhex boobanaya garoonka Kasrani Stadium halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxo badan oo ka socda wadamada qaarada Afrika inay aad ugu farxeen. Waxaa sharaf maanta noo ah inaan la qadeynayna dhalinyarada Soomaaliland aad baan inii soo dhoweynayna Kenya inugu soo dhoweynayna sharaf weyn baad mutaysateen sharaf weynna waad noo keenteen aad baan inugu faraxsannahay ciyaartaad ciyaarteen iyo ciyaaraha weli socda ee halkan Kenya ka socda iyo martiqaadka la iniin fidiyey ee Kenya iniin fidisay marka aad baan ugu faraxsannahay ciyaartoyda Soomaaliland ee maanta halkan joogta dad waxaan leenahay soo dhawaada qada wanaagsan jazakallaahu khayr waa halka ku soo gaweeyayna directorka ciyaaraha deputy director coachka dirdaba ciyaartooyinka dhalinyarada disabledka ah ku waxaan leenahay we are very happy to meet you and we are very delighted and proud of you maanta caalamkii Soomaaliland iyo ilaa shalatiintay joogeen de wuxuu waxa la saaray maxaa la yiraahdaa the biggest stadium in Kenya Kolkata sharaf weyn bay noolaaday haddaan nahay Kenyan Soomaalilanda noolaada soo dhawaada noolaada oo sidaa de u wada sheekada Soomaaliland iyo idinkaba aan aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa oo ilaa maalinta nimi ilaa maanta aan naga warhaya jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Nairobi wadanka Kenya iyo safaaradda oo Bashiir insha Allah aan aad ugu sii mahadnaqayno waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan mahadda ku soo koobi karin aanu aanan iloobayn si fiican quruxda badan leh ee nala soo dhaweeyay waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo xagga uga bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee mudane Muuse Bihi Cabdi oo isagu ahay fikirkii u horreeyay markii arrinka loola tagay inuu ku dhiirado in dhalinyarada Soomaaliland ay tagto ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa Khadija Maxamed Cawaale iyo Fadima Ayub oo runtii qadada maanta noo sameeyay iyo Bashiir oo ambassadorka saddexaad ee safaaradda dalka Kenya runtii aad baan ugu mahadnaqnaa soo dhaweynta ay noo sameeyeen ee qada sharafta ay noo sameeyeen maanta Jimcaha ay noogu sameeyeen xaruntooda ee dalka Kenya aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa
بقول كن شربانو ما هذا قلنا سو دوين تا قروح تبدل له أي نوع سمين إلا مدة دي أن مشى مركي أنو نبيني جمعة هن جمعي سوان مدال خن نبيني مدة ده بع وحنا جرب تاجنا نجالية ده هي سفارة ده وهو ريب بشير عبد الله عبد علي وربهين تقرأ كجمهورية الصومالي لان مقالة نيروبي.